maamulka dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta bilaabay dhismaha waddo laami ah taa oo noqonaysa tii saddexaad ee maamulku ka bilaabo dhismaheeda magaalada Gaalkacyo. Dhismaha waddadan oo qayb ka ah mashaariicda wadaaga ee xoojinta amniga iyo nabadgelyada Gaalkacyo ayaa waxa uu horeyn ka warbixiyey duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug Xirsi Yuusuf Barre oo sheegay in dhismaha waddadani ay qayb ka tahay mashaariicda xoojinta nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo ay wadaan maamulada dawladda hoose ee Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Maanta waxaan halkan ka bilownay waddadii saddexaad oo ah waddada isku xiraysa 5-star ilaa Cagarweyne. Horey waxaa loo soo dhameeyey waddadii koowaad waddada nabadaanu bixinay oo Cabdullaahi Ciise ilaa iyo waddada Airport Galis isku xiraysa. Waxaa kaloo la bilaabay waddadii labaad waxay ahayd midda suuqa Dhexmarta oo isla iskuuskaan timaada 5-star. Waa mashaariicdi isku xirnay qaybtii wadooyinka. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in isqoyskii 5-star laba laami soo gashaabilaayo. Gaalkacyo waxaan kula dardaarmayaa in laamiyaa laydin sameeyo adigoo aan canshuur bixinayn, haddana nadaafadiina ilaashan weydaan waa dhibaato. Cidna canshuur ma siisaan. Waxaan codsanayaa dadka salaan dhexdheer leh oo laamiyada loo dhisay inay nadaafadda ilaaliyaan oo meesha qurxiyaan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiri ayaa isna bogaadiyey wada shaqaynta maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Runti waxaan leeyahay ha ka faa'iidaystay dadka Gaalkacyo, laakiin waxaan caqabad waxaa ah wada socota oo meel walba tagi karta oo hal guri dhex taagan yahay ama hal dabaka dhex taagan tahay oo aan la qaadi karin. Waxaan mowjiray waqtigii hore intaan maamulka soo gelin, dadka maamulku shaqo ma qabtaan baan ujeeday, laakiin waxaan ogaaday in reer Gaalkacyoodku aysan rabin horumar, waayo wada socota oo la rabo dantiisa ah muusan ka fakaraynba. Wadada gurigan laba jid buu ku noqonaya, laami buu ku noqonaya, lama taaban karu leeyahay, hal mitir baan la taaban karin. Wuxuu leeyahay halayga galo an waxaan arkaa nasiib darro. Waxaan u leeyahay shacabka Gaalkacyood ee Galmudug ama Puntland ha noqdo, ciddii wadada is hortaagta annagoo u wada jirna oo dhammaan rag iyo dumar aan u kala harin aan tilaabo ka qaadno. Qaar ka mid a shacabka Gaalkacyo ayaa iyaguna soo dhaweeyey dhismaha mashaariicda horumarineed ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in maamulka dawladda hoose Gaalkacyo ay uga mahadcelinayaan qabashada mashaariic horumarineed oo ay ka mid tahay dhismaha saddex waddo oo laami ah islamarkaana laga hirgeliyey markii ugu horreysay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmuduga. Wadooyinkan iyo mashruuc aan bilowday waa horumarin dadka iyo dalka loogu adeegayo. Waa in loo wada arkaa in ummaddu ay wax wada qabsan karto, waa in loo arkaa in nabaddu wax tahay, waa in loo arkaa qof meel wada hor istaagay iyo qof mataqaanaa shaqsiya inaan waxba loo joojinayn. Waxaan leeyahay dadka guryaha u dhow laamiga yeeshay, ilaahay subxaana watacaala ha ugu xamdinaqeen fursada ay heleen ha ka faa'iidaysteen. Maalin kasta meeshaa ma soo mari doonto fursadaan oo kale. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.